السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو وناكسان داوية الملك استاد جوبتان كسو دوادا برنامج كيني ورقيسيدا يووحي القرآن وعلى بكسو قادة نو وربحيناها وحي ساحب بدلا القرآن ورقيسيدا كسو بحمقالة دهر قيسا يوكو حالم كو برنامج كنا واحد لسو سيني يا أنجو قولد محمد عدنا daawal xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxa noqonaysa 15 qodob ama astaamood oo ninkasta jecel yahay inuu ku arko xaaskiisa ama uu haweeneeda uu nolosha la wadaagayo waa warbixintaasi qoray wargeyska Fore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa sida ay haweenkuba arimo dhowr ah uga fishaan ragooda ayaa raguna xaasaskooda uga filasho badan yihiin qodobka halka lagu soo koobay waa baahiyaha ugu muhiimsan ee la ogaaday in ay ragu ay xaaskooda ka qabaan haddii ay tahay gabadh danaynaysa xaajigeeda waa ku muhiim inaad akhrisato kalgacal badan ninku waxa uu fishaa in ay xaaskiisu ahaato mid kalgacal badan oo waji furan iyo dhoolcadayn ku soo dhaweysa xaajigeeda mar walba isla markaana aan ku talaxtegin iskana yelyeelin oo dhexdhexaad ah dhageysi iyo ahmiyad siin ninku waxa uu fishaa in ay xaaskiisu had iyo jeer si fiican u dhageysato oo aanay hadalka kala jarin isla markaana dareensiiso in ay ahmiyad siinayso cafis badan ninku wuxuu jecel yahay in ay xaaskiisu noqoto qof dabeecad furan oo saamaxad badan si uu guriga u noqdo mid jawigiisu degan yahay ninku waxa uu fishaa in ay xaaskiisu si fiican u maareyn karto gurigeeda iyo hawlaha la xiriira oo dhan isagu wuxuu isku arkaa inuu yahay hogaamiyaha reerka iyadna waxa uu arkaa maareeyaha qoyska farxad gelin ninku waxa uu neceb yahay in uu marka uu guriga soo galo uu arko xaaskiisa oo afka buuraysa wajigeeduna xiran yahay taaska soo horjeedkeeda waxa uu fishaa in ay gabadhu ahaato qof dhoola cadaynaysa oo jawigii uu dibadda kala yimiday wax ka bedeli karta qadarin ninku waxa uu fishaa in uu mudnaan la siiyo taladiisa la qaato la qadariyo wax walbana isaga laga hormariyo taas macnaheedu maaha in ay haweenaydu iska yelyeelayso waxa aan dabci ahayn laakiin waa in ay dab ka tahay gabadha in ay ilaaliso jawiga deganaanshaha ah ee xaajigeeda dareensiinaya qadarinta ay u hayso nafhurida haweenka qaar baa naftooda oo keliya ku mashquula iskana ilaawa sida ay u raali gelin lahaayeen xaajigooda waxa uu ninku fishaa in ay xaaskiisu ay nafteeda isaga u hanayso waxyaabo badana u hurto maskaxdeeduna ay isaga ka fikirto in ka badan inta ay nafteeda ka fikirto ganacsanaanta in ay noqoto gabadh ganacsan dhinac wanaagsan mar walba wax ka eegta wax wada cunidda inta badan bulshadeenu waxay xiiseeyaan in ay ragga gooni wax loo siiyo taas rag badani ma jeclaystaan oo waxay ka doorbidaan in ay reerkooda wax la cunaan cunto karin fiican ninku wuxuu fishaa in xaaskiisu ahaato mid cuntada si wanaagsan u karin taqaana nadaafadda iyo labiska qurxoon si aynu u ogaano hooyadu inta badan waxa ay mashquul ku tahay daryeelka caruurta daryeelka guriga iyo cunto karinta iyada oo shaqooyinkaasi aanay meesha ka baxayn ayaa haddana ninku waxa uu jecel yahay inuu arko xaaskiisa oo nuuraysa si wacan u labisan nadaafadeena ka muuqato taasi waxay dareensiisaa in ay mar walba isaga raali gelinayso diyaar u tahay shakhsiyadda adag ninku waxa uu jecel yahay in xaaskiisu ahaato qof dhabar adag leh aqli badan isla markaana kala dabaalan karta arrimaha adag ee noloshiisa la soo gudboonaada isku kalsoonaan ninku waxa uu jecel yahay in ay gabadhiisu ay kalsooni isku qabto
deganaan leedahay wuxuuna sidaasi ku dareemaa xasilooni iyo deganaansho hooyo wanaagsan si kasta oo ninku yahay mid mashquul badan ambaba aan waqti ku filan caruurtiisa la qaadan haddana wuxuu fishaa in xaaskiisu noqoto hooyo roon caruurtiisa aad ugu wanaagsan oo daryeesha haweenida guuleysata ragu way ka xiiso gooyaan haweenida ay u arkaan in aanay qaban karin wax ka baxsan shaqooyinka aasaasiga ah amba qofka meel kaliya isku xira waxay jecel yihiin inay arkaan in ay tahay qof hal abuur leh oo arrimo kala duwan ku guuleysan karta taasi oo ninka ku keenta inuu xaaskiisa u hanweynaado mid ka mid ah xidigaha Kuuriyada Koonfureed lagu jecel yahay ayaa waxa uu qaatay diinta Islaamka sida uu maqaalkaasi qoray wargeyska Saxafi nin dhalinyaraa oo u dhashay dalka Koonfurta Kuuriya kana mid ah fanaaniinta da'da yar ee dalkiisa iyo shabakada xiriirka bulshada ugu caansan gaar ahaan shabakada YouTube-ku ku leeyahay boga lagu daawashada badan yahay ayaa qaatay diinta Islaamka waxaana bogiisa soo geliyay muqaalo Islaamnimadiisa la xiriira iyo kuwa uu kaga sheekeynayo sababta uu ku muslimay ninkan oo lagu magacaabo Jane Kim ayaa leh shabakada YouTube-ka ee Young World waxaanu baahiyay muqaalka isagoo shahaadada loo qabanayo oo ku sugan masaajid magaalada uu degan yahay ku yaala waxa kale oo uu soo dhigay muqaalo kale oo ay ka mid yihiin isaga oo salaada iyo weysada la barayo iyo dad badan oo u hambalyeynaya ninkan sababta uu ku muslimay ayaa la xiriirta socdaalka uu ku tagay dalka boqortooyada Saudi Arabia kaasi oo ujeedkiisu ahayd sidii wax uga ogaan lahaa diinta Islaamka oo ka mid ahayd qoyskiisa iyo diinta Kristanka ee uu hore u aaminsanaa waxaanu sheegay in ay qoyskiisu diinta Kristanka ku adkeeyeen isna uu ilaa saddex jirkiisii kaniisada ku xidhnaa laakiin waxyaabaha la sameeyo iyo dhaqanka ka jira isku waafaqi waayeen sidaa daraaddeed uu culays badan dareemay kadibna galay baaritaan u diimo kala duwan ku sameeyay ugu dambayntiina uu ku qancay diinta Islaamka sidaana ku muslimay oo u qaatay James Kim ayaa ka mid ahaa fanaaniinta aadka loogu daawashada jecel yahay dalkiisa waxaanu caan ka yahay shabakada YouTube-ka oo marar kala duwan muuqaalo u soo dhigay ahmiyadda diinta aanu jecel yahay sida uu sheegay laakiin markii uu baaris ku sameeyay waxa badani iska bedeleen fikirkii hore uu ka aaminsanaa wiilkan dhalinyarada ah ee dalka Koonfurta Kuuriya u dhashay ayaa ka waramay mid ka noqoshaha kuwii loogu daawashada badnaa sanadihii aynu soo dhaafnay waxaanu xusay in marka uu quraanka kariimka barto qayb weyn ka qaadan doonto faafinta diinta Islaamka Haweeney ayaa waxay wajahaysaa ciqaab kadib markay ka tagtay sawirada hoggaamiyasha Waqooyi Kuuriya waxa warbixintaasi qoray wargeyska Warsugan oo isna ka soo baxa magaalada Hargeysa Hooyo dhalatay Waqooyi Kuuriya ayaa waxay wajahaysaa khatar ah in la xiro sababtoo la xiriirta inay dabka kacay gurigeeda ka badbaadisay caruurteeda iyadoo ka tagtay sawirada hoggaamiyasha dalkaasi oo gubanaya Wasaaradda Amniga Waqooyi Kuuriya ayaa baaritaan ku haysa hooyada oo ay gurigeeda wada deganaayeen qoys kale sida ay ku warameyso wargeyska Daily Mail. Dhacdadan waxaa laga soo wariyay gobolka Anson ee ku dhow xuduudda Kuuriyada Waqooyi la wadaagto Shiinaha. Haddii dambigaasi lagu helo haweenidan, waxay wajahaysaa xabsi dheer oo waliba si adag looga shaqeyn doono. Marka la eego natiijada baaritaanka, looma ogolaan doono hooyadan inay caruurteeda geyso cisbitaal si loogu dabiibo dhaawacyada gubashadooda. Deriska qoyska ayaa ka baqaya inay caawiyaan hooyada si aan loogu soo jeedin eedeynta ah dambiga siyaasadeed. Kuuriyada Waqooyi ayaa dul dhigtay qoysaska dalkaasi amarka ah inay guryaha ku dhejistaan sawirada hoggaamiyaashii hore ee dalkaasi. Waxaanay sameysaa mar walba baaritaan lagu xaqiijinayo arintaas. Dowl xubintaasi xiisaha leh haddana intaasi kaga soo noqonana markana waxay idii soo qabanayaa nin 30 sano oo xilnaa dambi aanu gelin oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa xorriyadiisii dib u helay nin waayeela oo u dhashay
dalka Mareykanka ayaa muddo 30 sanadood ah ku qaatay xabsiga kaasi oo loo xiray dambi sida la sheegay aanu gelin laakiin tuhunkiisu dul fadhiistay waxaanu muddo dheer kadib ku guuleystay in uu xaqiijiyo dambi laawo inuu yahay taasi oo jaamacado iyo ururo kala duwan oo cadaaladda dabagal ku sameeyay ka caawiyeen Kerry Thomas dadiisu imiga ay tahay 76 jir ayaa sanadkii 1919kii 10 sanadood oo xadhiga lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyay in uu gabadh ay xiriir lahaayeen kufsi iyo dil bareer ah kula kacay laakiin tuhunkaasi muu ahayn mid dhab ah oo dambigiisa lagu qabtay laakiin waxay sababtay in uu ninkani muddo 30 sano ku dhow xabsiga ku qaato ninkan ayaa lagu xiray dambi ka dhacay deegaankii uu deganaa ee gobolka Michaan waxana lagu eedeeyay in uu dambiga gabadh dhalinyaro ah dil iyo kufsi ula bareeray waxana muddo kadib markii xukunkiisu dhacay ee uu xabsiga ku jiro bilaabay gurmad xaaladiisa laga gelayo taasi oo ay garwadeen ka noqdeen Western Michigan University iyo Thomas kuwaasi oo ugu dambayntii ku guuleystay in ay xurriyadiisa iyo dambilaawinimadiisa u soo celiyaan garyaqaanada baaritaanka dheer ee ninkan lagu soo furtay hoggaaminayay oo lagu magacaabo Jane Badger ayaa warbaahinta u sheegay in ninkani uu 30 sano u xidhnaa dambi aanu gelin kaasi oo sida ay ku doodayso haddii si wanaagsan booliisku u baari lahaayeen ay dambiilaha dhabta ah ku qaban lahaayeen Kerry Thomas oo aan xabsiga galeen ninkan ayaa markii la sii daayay maxkamadda horteeda ka cadeeyay farxadiisa waxaanu yiri aad ayaan ugu faraxsanahay inaanan ugu dambayntii aniga xor aan noqday dambiilaawana aan ahay dib ugu noqonayo qoyskaygii wax kasta oo igu dhacayna imika kama hadli karo laakiin farxad bay ii tahay in aan xor noqdo Kerry Thomas sida la sheegay waxyaabo badan oo intii ninkani xidnaa soo baxayay ayaa u fududeeyay inuu dambilaawe yahay waxana kamid ah habka baarista DNA-ga oo waqtigii la xiray aan horumar badan aadmigu ka sameeynin iyo dib u baarista mugta leh oo lagu sameeyay qaab eedaha booliisku u oogay kuwaasi oo wax badan khaldamay tusaale ahaan gaarigii la sheegay in uu dambigu ka dhex dhacay oo aad u yar qiyaastiisa jireed iyo arrimo kale oo kala duwan khilaafsan ayaa keenay in ay dib xurriyadiisa loogu soo celiyo ninkan haweeney 18 sano jirta ayaa dib waxay u heshay hooyadeed oo 103 sano jira sidoo maqaalkaasi qoray wargeyska Metro oo ka soo baxa dalka Ingiriiska muddo 6 sano oo ay raadinaysay hooyadeed kadib waxay ila maakeen oo 18 sano jira nasiib u yeelatay inay hesho hooyadeed dhashay oo 103 sano jira Eileen ayaa waxay cabirtay sida ay ku faraxsan tahay aragtida hooyadeed oo ay badi goobaysay muddo 16 sano waxa kale oo intaasi dheer inay heshay laba walaalo la dhashay isla markaana ay dadoodu tahay 70 sano jir haweenadan dada ah ee heshay hooyadeed ayaa dadaal ugu jirta helitaanka dadka ku dhiiga ah iyadoo dareemaysay wehel la'aan waxaanay tani fududeyn doontaa in la ogaado taariikhda caafimaad ee qoyskeeda wargeyska Metro ayaa ku soo waramaya inay haweenadani u haysatay inay wehel la'aan ku tahay dunida oo aysan lahayn waalid iyo walaal sheekada haweeneydan 18 sano jirka ee heshay hooyadeed oo 103 sano jira kuna nool Dublin ayaa si weyn wax uga qortay warbaahinta dalka Ingiriiska Eileen ayaa lagu soo waramayaa inay soo korsadeen qoys aysan ka dhalan waxaana lagu xaqiijiyay hooyadeed baaris hidde-sideyaasha ah oo la sameeyay cilmi baaris la sameeyay ayaa waxa lagu ogaaday in hindisadu ay sababto in ka badan 2 milyan oo shilalka ka dhaca adduunka in ka badan 2 milyan oo darawaliina ayaa shil ku dhacay kadib markay hindhiseen iyagoo shookaanta gaadhiga hayaa kontroolkiina ka waayay sida cilmi baaris cusub lagu iftiimiyey ku dhawaad 130 dadka waaweyn ee baabuurta wada ayaa hindhisadu tahay waxa keena shilalka ay galaan iyadoo 107 ka mid ah shilalka ka dhaca wadooyinka wadamada horumaray ay sababto hindhisada darawalka ka timaada
علم باریاش دراسه دن سمیه و من کابسو حیقتی وحی اوگادین این باقل که بلیحی توندد که ایسکو دیان این ایو هندیسه ده حجستان مرکه ای وح اونیان حال که باقل که بلیح ای هندیسه ده ایسکو حجیان مرکه ای شقه ده کسوگن یهین دو مرکونا باقل که بلیح مرکه ای وچیگو ده قرحنیان ای هندیسه ده ایسکو حجیان یگونا سیدو کلنا داد که کلا برک کمیده ایا گوابها داد که چوگان هندیسه ده کرو قادا وان عنا کحشونین حال که باقل که بافرستگاشن داد که مرکانی عنا لچوگین اما آنی عنا اگر کودا کو ارکین ای کرو هندیسان علم باریستو وحای تلمامیسا این شلال بدن ای کین تو هندیسه ده لیسکو حجیا اما سید دک دگا قف کوگا تیما دا ایساگو آن سکا فیلین وحا کلو علم باریاشو تلمامین این هندیسه ده کتیما دا داد که حنونه ده هوا ده لوگو کلا قادو له ای هیشی سویهین بلشده اسلامر کانا لو با هی هی این لگه هر تاگو او لو سمیو والا حندیسادا که قبن کرتا سیدم مرو اما مصر اما گوده هن والحا دوف کلا سگت تروی نظافت دا که عاوین ایا بلینه رو رشای دال که چبان ایا داد که کلا سعودا برتیس تویتر که وحو کلا گرسین دونا لعق دل سگال ملیان او دولار کم مرایکن که بلیونر رو رشای دل که چبان ایا داد که کلا سعودا برتیس تویتر که کلا گرسین ایا لعق دن سگال ملیان او دولار اسوگو قیمین ایا هدی لعق تا سکر قادی کرتا فرحد دوده ایا این کلا شروط دا کلیه لگه دون ایا داد کلا سین ایا لعق تا و این ایلو وداغان اصحاب تو دا فرین تا بلیونر که بوگیس تویتر که یوزاکو موزیوا ایا هل بلیونو لعق تا یا انکا آه او قرشی اصحاب تا کو حرم بوگیس تویتر که ایا دو ادون کاسی لعقه لو قیبین دونو کن کمیده داد کیسا ننکن که تاچیره تکنولوجیت دا یا موقالو سو دیگه یوتوب که کگه حالای ترتن که او کو تلمامی من مهوی موا اسرامر کانا قیمین ایا سامین تا لعق تا کلی دا های نلو شقوف که موزیوا ایا کو بوریه ترتمیاشا گولیستا اینه کو بحیان لعق تو دا وحکستو ای حیسین ایان گولیستیاشا ایا لویدین دونا سوال لوگا بهن یهی اینو کگه چوابا او لحریده استعمال که لعق تا سی لو قیمه یو راد که ای کو ریبتی داویاشا قیمه ها قدرین تا مدانو این تاسی وحی نویگ برنامج کنی ورگیسی دا واد کلا سعوتان هبین کسبت دو سو کلی سو تلفیشن کساب برنامج که علا بو وحی نکو سو قادنا وربحینا حسالای قران ورگیسی دا کسو بحا مگاله ده هرگیسا ایو کو عالم کو برنامج که وحی لیس عسین یعنی گو گولد عنابیا وحی گلا قیب قاتی عبدالرشید خضر چانبیر یسکریه محمود این تن برنامج کن برنامج که حقو کول میدونه وحی دیگه تگیا سیدایا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xiran bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale na booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno ولاد الذهب شيء هذا معمل هذا كان عصب عصر جاي وحوي كوس سهلية إن هذا هو شغل بريجا جام هوس جاب تعرض شقاق العقوق وحوي شد أصحاب تعرض يهيل كهذا شغل دافع هاد الدنيا